haweeney Muslim ah oo bilaa waji ah isla markaana dunida ka yaabsatay. Si aan ugu dagalno muuqaalkan walaal waxaan ka codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan share gareyso si saaxiibo badan u gaaro sidoo kalena aad ku soo biirto page-kan Cabdikariim Calaadan mahadsanidin badan. Haweeneydan oo lagu magacaabo Aamina ayaa waxay dagaalkii labaad ee dunida kadib 1945 ay ku dhalatay sidan iyadoo bilaa waji ah, san aan lahayn, indha aan lahayn, taasi oo markii ay dhalatayba ay waalidkeedu ka dayriyeen arrintaasi. Balse haweeneydan iyo qoyskeeda ayaa marar badan waxay isku dayeen in ay caafimaad u helaan gabadhooda, balse taasi ma aysan suurtagelin. Dhakhaatiirta ayaana waxay Aamina iyo qoyskeedaba u sheegeen in gabadhooda aan waxba laga qaban karin maadaama ay sida ay ku dhalatay indho iyo sanna aysan iyagu markaasi u yeeli karin. Aamina ayaa waxa ay ku soo weynaatay iyadoo bilaa waji ah, san aan lahayn iyo sidoo kale indho. Balse Aamina waa qof Muslim ah oo Ilaahay ka cabsata, sidoo kalena ku dadaasha salaada iyo wax waliba oo diinta Islaamku ay fartay. Waxayna dhibaato badan ay kala kulantaa marka ay doonayso in ay socdaasho maadaama aysan waxba u jeedin, sidoo kalena aysan waxba qabsan karin, isla markaana ay tahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Aamina oo horey u soo guursaday nin ayaana waxba u dhalin, sidoo kalena markii uu muddo qabay uu isaga tegay oo uu furay. Haddana waxa ay ku nooshahay guri ah kuwii hore oo ay tuulada ay ka degan tahay dhinac kaga yaala, waxaana inta badan caawiya dadka deegaanka oo wax siiyaan. Inta badan Aamina waxa ay ku egtahay qolkeeda iyo bannaankiisa iyadoo kaashanaysa usha ay wadato. Salliga oo ay bannaanka soo dhigato ayay salaada ku oogtaa kuna tukataa iyadoo halkaasi Ilaahay ku barisa. Waxayna sheegtay in salaadaha shanta ah ay waqtigooda ku tukato, Allana ay naxariis ka rajaynayso. Waxa ay sheegtay in wax waliba ay qadar Alle yihiin oo sidan uu Ilaahay u qoray, balse aysan taasi niyad jabinaynin oo ay haddaba dhibaato aysan qabin. Waxa ayna sheegtay in salaadaha ay xilligooda ku oogto, jeceshahayna in mar waliba wax kasta oo la faray diinta Islaamku ay fartayna ay doonayso in markaasi ay guddo. Qisada Aamino ayaana dad badan ka ilmeysiisay iyadoo dad badan ay markaasi ku taakuleeyeen dhaqaale badan maadaama baraha bulshada iyo warbaahinta caalamkuba ay tabiyeen sheekada xanuunka leh ee Aamina. Waxaana Aamino lagu ammaanay sida markaasi ay ugu adag tahay diinteeda Islaamka iyadoo ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, san aan lahayn, indho aan lahayn, wejina aan lahayn oo aysan waxba u jeedin.